ugaas Sheikh Ali Eid Yusuf Ali oo ka mid ah culimada magaalada Berbera isla markaana ah imaamka masjidka qadiimiga ah ee Turkiga ee magaalada Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Berbera Beach ayaa waxa uu ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliland ku bogaadiyay xakamayn uu sheegay inuu xakamayay musuqmaasuq ka jiray dalka Soomaaliland sidoo kale waxa uu madaxweynaha ugu hambalyeeyay safarada istibaajooga ah ee uu ku tagay wadamada Afrika sidoo kale uu ku raadinayo ictiraafka Soomaaliland بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لما هو سلام يا بهوين تصاحفدا اولا هرتا الهي بان كبقنينا الهي بان مهدينينا دمان جمهوريه الصوماليان او دن ملكتو اي جوغان مدخيه متبون سلام يا مرلبادك هادانو سو نوقدو دعول هادلكيغا كل بريها ان مان هادل او بريها وح شيرر مان قبن يدو مركو ري يقول لي شيري شيخ اسو وح دالي لا دليلي محمود توسيا aniga waxaan maray dhalinyaro waxaan toosiyaa waxaan aad iyo aad u hambalyeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddadii uu xilka hayay wax weyn qabtay haday ictiraaf ka tahay haday musuqmaasuq iyo yaraado tahay haday imgaraysay wadooyinkii wadadii ceer gaabo wadadii barreer corner wax qabad badan baa wadanka ka socda aad baan madaxweynaha ugu mahadinayaa waxaan leeyahay jasaakallahu khayr waxaanu arkayna bariyahan dambe jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynihii oo kulbo wadan tagaya oo Soomaaliya dawladdan bariga hore isku midka ahaan jirnay tagtirna ay leedahay xiriirkan u jaray waxa halka ka cad magaranaysa colaadda xun ee magaranaysa ay dawladdaasi ku kacayso iyagana waxa leeyahay Ilaahay amniga ka dhaliyo dad walaalaba inuu ahaan jirno mar dawladdu isku ahaan jiray madaxweynuhu saakana waa duulay oo Jabuuti uu duulay safaradii hore ee Gaana iyo safar Guinea iyo safar badan oo horena guul buu ka keenay ugaas Sheikh Cali Eid ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray xisbiyada mucaaradka Soomaaliland oo ugu baaqay inay madaxweynaha ku taageeraan waxyaabaha wanaagsan ee madaxweynuhu qabto isla markaana ay dhaliishoodu noqoto mid toosin ee aanay noqon dhaliil ay dhalaaxda ku qaadayaan dalka mucaaradkana waxaan leeyahay walaalayaal horta mucaaradku ujeedadiisu waa toosinta qaranka marka qaranku wax khaldo toosiya imika waxaan arkayaa madaxweynuhu safarkii ugu dambeeyay uu ka soo noqday ee geesinimada lahaa ee caalamka oo dhan samcadii Soomaaliland kor u qaaday weli ma arag xisbiyada mucaaradka ku hadlayo ku taageeraya waxaan leeyahay mucaaradku hadalkay inaga hagaajiya oo dawladda wax qabadkeedana sheega oo ka hadla oo ku garabta oo ku agistaaga markay dhaliyeeshaana dhaliisha sheega laakiin mar walba wuxuuna dhaliilina Soomaaliland oo saasan leeyahay mucaaradkana waa dardaaranaya anigu oday baanahay mucaaradkana waxaan kula dardaarmayaa walaalayaal wax qabadka taageera markaa dhaliil aragtaana dhaliisha sheega laakiin agistaaga oo idinkuna waxa samaysaan waxa jira madaxweynayaal dee mucaarad loo jaar mucaarad ma meelba jira kaalintiinu waxa weynaa mucaaradka u tagtaan reer loading oo kala la kulmadee in madaxweynaha keenay imi ku mucaarad ku yahay la fariisto maqtadkiini hada fiisa agdiga haduu barito xilka ku guuleysto dee idinkuna cilaaqaad ba la samaysaan meel kasto madaxweynuhu ka degaa iyo madaxweynuhu kasto madaxweynuhu ka mucaarad buu leeyahay mucaaradkan mucaarad kala shireed kuna oo halka ka tisqaada idinkana intaasan ku guubaabinayaa ugaas Sheikh Cali Eid ayaa sidoo kale waxa uu ku amaanay maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo ka degada magaalada Berbera baba horumarada kala duwan ee ay ku talaabsanayaan muddooyinkii u dambeeyay hadaan soo noqdo gobolka Saaxil waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Haashi oo muddadii uu joogay toddobaad subaxnimo xafiiska ugu tagayso mar waxa uu aad iyo aad loogu farxo oo xafiiska taagan uu iyo magaranaysa degmooyinka gobolka uu xukumo waxa kale oo islaam maaliya maayir cidin oo shaqadiisii qabsaday oo waynu arkayna Berbera maanta halkay marayso alxamdulilah caalamkii bay wakaatay dee waa waxqabad kolay maayir saaxiibaan oo beri hore dhaliishaba la oran jiray laakiin waxaan maanta ku amaanay waxqabad buu muujiyey anigu dhaliishaydu markaan dhaliil arkaa wax dhaliilaa laakiin markaan waxqabad arkaa waan sheegaa sidaynu ogsoonay walaaladii kadii maasha allah Soomaaliland waxqabad weyn baa ka muuqda maareeyaha imika jooga Saciid Xasan taagag badan maroodi jeex igaal zanaag taagag badan magacyadooda maqasheen iyo wax qabadka dekedda ka socday isay isu bedeshay oo waxaad loogu faraxaydana aad iyo aad ma ugu hambalyeynaya alxamdulillah maareeyaha wakaaladda biyaha biyihii Berbera waa wax ilaahay loogu farxo maanta afar ta koone aad baroga talada way gaadheen cid maanta biyalaanka cabanta majid xaafadul bay gaadheen dan yar iyo meel walba aad iyo aad ma isagana ugu hambalyeynaya gobolka Saaxil maanta alxamdulillah meel wanaagsan buu marayaa walaalayaal waxqabadka ilaahay inoo siyaadiyo wax badan baa la qabtay ugu dambeyntii waxa uu Sheikh Cali Eid sheegay inaanay xisbiyada mucaaradku ku mashquulin saamiga ay ka helayaan degmooyinka Berbera iyo Gabiley kabka ay bixiso dawladda dhexe isagoona sheegay
in gobol kasta ama degmo kastaaba ay furdada ku taalo kaasho wixii ay ka xaq ugu leedahay isla markaana aanay jirin saami u dheeraada oo la siiyo magaalada Berbera isagoo baaqaasi si gooniyo ugu diray masuuliyiinta xisbiga wadani oo walmihi u dambeeyay arrimahaasi ka hadlayay laakiin waxaan arkaa mucaaradka oo hadiyay jeeraale imka dhawaanahan sida media haysta ka hadlaya xisbiga wadani qasatan oo ka hadlaya 12% dawladaha hoose kana busaday kana busaday waxa fiican dadka inaan khalka la dhexgelin iyo hadal xifiltan leh waxa weeyaan gobol waliba meeshii ilaahay dhigay furdadiisa waxa uga soo baxay ayuu wax ku qaybsada hadii gobolka saaxil tahay hadii gobol gabiil tahay hadii gobolka togdheer tahay meel walba ilaahay wax u dhigay waxaas wax ku qaybsada xisbiyada mucaaradka ee gobolada kala dhaweysanaya leh Berbera ayaa loo sid gudiyay iyo hebel baa laga xaday waxa la idinku gob idinku gobol walba cod baa ka doonaysaan gobolka saaxil cod baa ka doonaysaan ka gabiil cod baa ka doonaysaan marka gobolada isku mid haydeen ahaadaan isku seen uga wada hadla laakiin gobol gaar ah kaadina waa ay Berbera cod ka doonaysaan Berbera anigu waxan qabaa waxba ka maqan waxba ka maqan khaasatan Berbera waa umul Soomaaliland oo hooyada Soomaaliland dhaqaalaha Soomaaliland boqolkiiba 80 ka soo baxaa xaq waxay u leedahay maanta inta qaadatay looga sii kordhiyo ha marka xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay arintaa wax ka bedela Maxamed Cabdullaahi Soofaristay Star TV magaalada Berbera.